580 kilohertz, 19.2 meter band. subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada idaacadda subaxnimo ee laanta afka soomaaliga ee v o a oo idinkaga imanaysa magaalada washington. waa subax talaada bisha august waa shan sanadka 2020-ka, waxaanad naga dhegeysanaysaan muwjadaha gaagaaban ee 16-19 mitirbaan iyo bogga v o a somaly.com. saacadda afrikada bari haatan waa 6:00 barkii aroornimo. idaacaddana waxaa si wada jira idiinla socodsiinaya nuur xasan, nuur bukhaari iyo anigu waa maxamed cabdi. qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda saakii caalamka waxaa ka mid ah qarax baaxad weyn oo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay caasimada dalka lubnaan. narka laga helayo dalka lubnaan ayaa xaqiijinaya geerida in ka badan 700 qof iyo dhaawac kumanaan qof oo reer lubnaan ah kadib markii laba qarax ay gilgileen magaalada beyruud ee caasimada waddankaasi. waxaad sidoo kale maqli doontaan dalka belgium iyo xanuunka covid 19 iyo magaalada gaalkacayo oo waddooyin colaa darteed u xidhnaa hadda laami la saaray. hase yeeshee, marka hore ku soo dhowaada warkii caalamka oo noo akhriyo nuur bukhaari. mahadsaned maxamed cabdi xasan. duufaanta lagu magacdaray asiyaas ayaa talaadadii shalay ku habsatay gobollada dhaca xeebaha bari ee dalkan maraykanka, halkaas oo ay ku dishay ugu yaraan 4 qof. duufaanta ayaa xooggeedu waxa uu u badnaa gobolka north carolina, halkaas oo ay ku dishay 2 qof, islamarkaana ku sababtay fatahaad iyo dabre kiciyey boqolaal qof. saraakiisha gobollada maryland iyo new york ayaa sheegay in min 1 qof uu uga dhintay duufaanta kadib markii ay geedo ay soo rogtay duufaanta ku dhaceen baabuurtooda. ka soo bilow gobolka north carolina ilaa new york, ugu yaraan 1,400,000 oo kun oo qof ayaa koronto la'aan xalay hoyday kadib markii ay dabaylaha duufaanta dhulka dhigeen baalayaashii korontada. meelaha kale ee ay duufaanta siyaas martay ayaa waxaa ka mid ah gobollada new jersey, massachusetts, new england, south carolina, pennsylvania iyo virginia. shacabka waddanka sri lanka ayaa saakay oo 4 ah u dareeray goobaha codbixinta si ay u soo doortaan baarlamaan cusub, iyadoo la filayo in doorashada uu guul weyn ka keeni doono xisbiga madaxweyne gotabaya rajabaksa. doorashada baarlamaaniga sri lanka ayaa 2 jeer dib loo dhigay sanadkan sababo la xiriira coronavirus, hase yeeshee dowladda iyo guddiga doorashada ayaa sheegay in ay hadda munaasib ku tahay qabashada doorashada kadib markii uu dalka ka baxay xayiraadii covid-19. doorashadan ayaa muhiim u ah madaxweyne rajabaksa oo raba in uu wax ka bedelo dastuurka si uu u ballaariyo awoodihiisa xafiiska. si taasi uu u xaqiijiyo ayuu u baahnaan doonaa in xisbigiisu uu doorashada ka helo 3 marka loo qaybiyey 2 qayb codadka ay dhiibtaan dadweynaha. natiijada rasmiga ah ee doorashada ayaa lagu dhawaaqi doonaa khamiista birita ah. dhegeystayaal, warkii dunida waa naga intaa, halkanina waa washington. aad iyo aad buu mahadsan yahay nuur xasan, nuur bukhaari oo warkii caalamkeena la socotinayay. ku bilowna in ka badan 700 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyo ruxay magaalada beyruud ee caasimada dalkaasi lubnaan talaadadii shalay. wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyada beyruud waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyaha v o a da ee bariga dhexe, xuseen cismaan zaxnuuni. narka laga helayo dalka lubnaan ayaa xaqiijinaya geerida in ka badan 700 qof iyo dhaawac kumanaan qof oo reer lubnaan ah kadib markii 2 qarax ay gilgileen magaalada beyruud ee caasimada waddankaasi. wasiirka caafimaadka ee dalka lubnaan xamed xasan ayaa xaqiijiyey geerida in ka badan 700 qof iyo dhaawac kor u dhaafaya 3,000 oo qof. wararka ka imaanaya magaalada beyruud ayaa sheegaya tirada dadka ku geeriyooday in intaasi ay ka badnaan karto marka la eego dhaawacyada buux dhaafiyey cisbitaalada lagula tacaalayo dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxyada ka dhacay magaalada beyruud.
mid ka mid ah qaraxyada ayaa ka dhacay meel aad ugu dhow dekedda Beyruud, kaasoo burburiyey inta badan dekedda, dhismayaasha iyo gawaari badan oo yiilay aaggaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Lubnaan Xasaan Diyaab ayaa ku dhawaaqay in maanta oo Arbaca ay tahay maalin qaran oo baroordiiq loogu sameynayo dhibanayaasha qaraxyada gilgilay magaalada Beyruud. Sidoo kale Xasaan Diyaab ayaa baaq u diray caalamka sidii dadka reer Lubnaan ay u heli lahaayeen kaalmo degdeg ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Lubnaan ayaa yiri, waxaa nagu habsaday musiibo, laakiin waxaan ku kalsoonahay in aan mas-uuliyad iska saari doono arrintani, sidaasi darteed waxaan idinku baaqayaa, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda Lubnaan, in aan u midowno sidaan u wajahi lahayn musiibada nagu dhacday. Sidoo kale waxaan baaq degdeg ah u dirayaa dhammaan dowladaha aynu walaalaha nahay iyo kuwa aynu saaxiibada nahay in ay garab istaagaan, buu yiri, dadka reer Lubnaan si dadka dhaawaca soo gaaray ay u helaan daryeel degdeg ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Lubnaan Maxamed Fahmi, oo war qoraal ah ka soo baxay xafiiskiisa, ayaa sheegay in ay socdaan baaritaano lagu xaqiijinayo waxa sababay qaraxa. Maxamed Fahmi ayaa xusay in xoogaha hordhaca ah ay muujinayaan in qaraxa uu ka dhashay walxaha qarxa oo aad u culusa. Qaraxyada gilgilay magaalada Beyruud ee dadka badan ay ku dhinteen ayaa imaanaya iyadoo oo lagu wado maalmaha soo socda in lagu dhawaaqo xukunka eedeysanayaasha loo heesay in ay ka dambeeyeen dilkii Rafiiq Xariiri, ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi. Haddaba Maxamed Buley Maxamed, oo ka faallooda arrimaha carabta iyo bariga dhexe, ayaa faahfaahin ka bixinaya sida uu arko qaraxa ka dhacay magaalada Beyruud iyo saameynta uu yeelan karo. Ilaa iyo hadda cid si rasmiya u sheegatay qaraxan ama cid lagu eedeeyey ma jirto. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in shantii beri oo u dambeysay ay dekedda Beyruud u xirnayd arrimo la xiriira coronavirus awgood oo aysan shaqo ka socon, maantana shaqada dib loogu soo laabtay qaraxanana uu dhacay. Sidoo kale waxaa muhiim ah in saddex beri ka bacda lagu waaqi doono xukunkii kama dambaysta ahaa ee dilkii loo geystay ra-iisul wasaarihii hore dalka Lubnaan Rafiiq Xariiri 2015, dilkaas oo ay ku eedeysan yihiin afar nin oo lala xiriirinayo inay ka tirsanaayeen ururka Xisbullah ee awoodda badan kule dalka Lubnaan, inkastoo isagu xisbigaas uu arintaas iska fogeynayo beeninaya inuu xiriir la lahaa. Sidoo kale baryahan dambe waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo walaac badan muujinayay oo ka jira xuduudda Israa'iil iyo u dhexaysa Lubnaan. Israa'iilna ay sheegtay in ay fashilisay dhowr isku day oo la rabay in xuduuddeeda iyo tuulooyinka ku dhowdhow wax loogu geysto. Sidoo kale caawa waxaa arrintan ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Israa'iil, sheegayna in qaraxa meesha ka dhacay uu eekaa dab qabsaday meel waxyaalo qaraxyada dhale ka dhashaan oo khatar ah ay yaaleen. Si guud marka loo eego arrinta, waxaad moodaa ilaa hadda macda saacado kooban ayaa laga joogaa, saameynta yeelan doontana runtii aad ayay u weynaan kartaa. Qaraxanna ma ahan qaraxyadii hore looga bartay si guud bariga dhexe iyo caalamkao dhan, wuxuu ahaa qarax ku cusub oo aada u gilgilay magaalada. Maalmaha soo socdana runtii aad ayay wax kala cadaan doonaan. Dhinaca kale, golaha difaaca qaranka dalka Lubnaan oo shir degdeg ah yeeshay qaraxyada kadib ayaa ku dhawaaqay in Beyruud ay tahay magaalo musiibo ay ku habsatay, islamarkaasina muddo saddex maalmood ah loo baroordiiqayo dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxyadaasi. Golaha difaaca sare ee Lubnaan ayaa sidoo kale ku dhawaaqay xaalad degdeg ah muddo 2 toddobaad ah guud ahaan magaalada Beyruud, iyo in militariga dalkaasi ay la wareegi doonaan mas-uuliyadda sugidda amniga ee caasimadda. Go'aanada ka soo baxay golaha difaaca qaranka ayaa yimid kadib markii ay kulan degdeg ah ay la qaateen madaxweynaha dalkaasi Michel Aoun. Waa markii ugu horreysay oo qaraxyo sidaan u culus ay ka dhacaan magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan tan iyo markii dalkaasi uu ka soo kabtay dagaalada sokeeye. Inkastoo weli dadka dalkaasi ay u kala qaybsan yihiin Shiico, Sunni iyo Masiixiinta, kuwaasoo ku loolama awoodda waddankaasi. Xuseen Saxnuuni, VOA Qaahira.
subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Mas-uuliyiinta dalka Belgium ayaa bandow ku soo rogay magaalooyinka dalkaasi qaarkood, halka magaalooyinka qaarkood oo caasimada Brussels ay ka mid tahayna ay weli sii xidhnaan doonaan 30% goobaha muqaayaduhu ay ku jiraan si looga hortago welwalka sii kordhaya ee laga qabo in mar kale xanuunku uu dalkaasi ku soo labakacleeyo. Magaalada Antwerp ee caasimada labaad ee dalkaasi, ahna suuqa ugu weyn ee dunida macdanta lagu kala iibsado, ayaa lagu soo rogay bandow habeenkii ah, iyadoo tirada dhimashada ee xanuunka COVID-19 dalkaasina ay gaadhayso 9,850 qof. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa magaalada London ka soo diray wariyahayga Ridwaan Xaaji Cabdiweli. Kiisaska cudurka COVID-19 ee dalka Biljamka ayaa sare u kaxay iyadoo dowladduna ay soo rogtay amarro cusub oo lagu xakameynayo cudurka. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa sare u kacay tirada dadka uu cudurku ku dhacay, waxaana tirada dadkaasi marka leega ilaa iyo hadda la diiwaangeliyey ay kor u dhaafayaan 70,000 oo qof, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta caafimaadka shalay oo talaada ahayd. Maxadka caafimaadka qaranka ee dalkaasi waxaa hadda tirada dadka uu cudurku haleelay ay gaarayaan, sida ay sheegeen, 7,317, tan iyo markii dalkaasi oo dadkiisu ay gaarayaan 11.5 milyan oo qof uu xanuunku ka dilaacay. intii u dhexaysay 25-kii ilaa 30-kii bishii tagtay ee Julaay, waxaa maalin walba cudurka dadka uu ku dhacayo ay gaarayeen 517, waana tiro u dhiganta 60% oo koror ah marka la barbar dhigo toddobaadkii ka horreeyay taariikhda la xusay. Mas-uuliyiinta dalka Biljamka ayaa ku soo rogay magaalooyinka qaar bandow iyo xayiraadyo si looga hortago walwalka laga qabo in mar kale uu xanuunkani ku soo labakacleeyo dalka Biljamka. Magaalada Antwerp ee caasimada labaad ee dalka Biljamka, ahna suuqa ugu weyn dunida ee macdanta lagu kala iibsado, ayaa lagu soo rogay bandow habeenkii ah. Axmed Rayaale waa aqoonyahan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Antwerp. waxa uu iga waramay xaaladda dalkaasi iyo gaar ahaan bandowga magaalada la saaray. waxa uu ka kooban yahay dalka Beljigu 10 gobol ayuu ka kooban yahay. gobolkan ay caasimada labaad ee dalka Beljimka ku taalla ayuu xanuunku aad ugu dhacay. tiro badan ayuu kaga dhacay goorta la sheego. magaalada gobolkan ee caasimada u ah iyo wadanka intiisa kale ayaa isleegna waa la yidhaahdaa. waxaana hadda lasoo rogay magaaladan Antwerp, gaar ahaan in 11-ka iyo barka habeenimo wixii ka dambeeyo aynan jirin meel furan, laguna qasbay dadku inay guryahooga ku ekaadaan ilaa inta laga gaadhayo 6 maqribnimo. waxaa deetaa keentay xaaladaha uu dadka uu ku dhacayo xanuunku ee magaaladan oo aad u korortay. waxaana dee loo saadaarinayaa magaaladan waxa ay tahay halka magaalo ee kolka Yurub oo dhan la eego ajaanibka ugu tirada badan ee ay ku nool yihiin. waxaa la yidhaahdaa 157 dad weyn jinsiyadaha ku nool magaaladan Antwerp. waxaa ku taalay dekad weyn, waxaa ku yaala suuqii ugu weynaa ee diamond ama dahabka. waxyaalada janib badan oo meelo badan ka kala ibanayo oo si badan u kala goosgoosheeyo ayaa ugu wacnaya la yidhaahdaa. saas ayaa lagu sheegay dee waana downloankii oo habeenkii ka bilaabanta 11-ka iyo marka ilaa 6-dana magaalada waa lagu soo rogay. xaalkeeda magaalada waa sidaa. wasalaamu alayhi calaykum. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sophia Wilmes ayaa sheegtay in tallaabooyinka cusub looga gol leeyahay in laga hortago in mar labaad xayiraad lagu soo rogo magaalooyinka dalkaas. magaalada caasimada ah ee Brussels oo xarun u ah midowga Yurub ayaa suuragal ay tahay in 30% ganacsiyada kala duwan oo maqaaxiyo ay ka mid yihiin ay sii xirnaan doonaan ilaa bisha Sebtembar. dad gaaraya 9,850 qof ayaa dalkaasi Biljamka ugu dhintay cudurka COVID-19. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa sheegay in horumar weyn laga sameeyey amniga magaalada Gaalkacyo kadib colaad isxigxigay oo magaaladu ay soo martay. madaxweynaha ayaa sheegay in cadowga keliya ay magaaladu leedahay uu hadda yahay ururka Al-Shabaab.
hadalka deni ayaa ku soo beegmay xilli magaalada gaalkacyo wadooyinka qaarkood laami la saaray, gaar ahaan kuwa isku xira labada daamood ee magaalada. warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa gaalkacyo ka soo diray wariyaha v o eda cabdiwaaxid mucalin isxaaq. inkastoo xaalka amni ee gobolka uu muddooyinkan soo hagaagayay, haddana waxaa bilowday adeegyo horumarineed oo laga hirgelinaya gaalkacyo kadib dadaalo dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta maamulada gobolka ka arrimiya ay ku bixiyeen sidii loo dhammayn lahaa qulqulatooyinkii ka dhex oognaa labada daan ee gobolka. hirgelinta wadooyin xiriiriya labada daan ee gaalkacyo ayaa ah kuwa ugu badan ee lagu howlan yahay dhismahooda, ha yeeshee waxa ay muddo u xirnaayeen kooxa la sheegay in ay xiriir la leeyihiin maleeshiyada al-shabaab, kuwa oo hor istaagay dhismaha wadooyinkan sida ay sheegeen mas-uuliyiinta labada maamul ee galmudug iyo puntland. guddoomiyaha gobolka mudug dhanka puntland cabdiladiif muuse nuur oo ka hadlayay furitaanka dhismaha wado laami ah oo laga hirgelinayay xaafado u dhexeeya labada daan ee gaalkacyo ayaa sheegay in horumar badan oo gobolka laga hirgelin lahaa ay ishortaageen kooxa amniga liddi ku ah kuwa oo sida uu sheegay xiriir lale maleeshiyada al-shabaab. waxaan ballan qaadaynaa mas-uuliyiinteeda joogta inta tabarteeda habeen iyo maalin inaan u soo jeedayno cadowga argagixisada ah, oo hadda argagixisadu waaga hore diin bay wax ku khaldi jirta. hadda waxay isticmaashaa daroogaystaha, waxay isticmaashaa khamriilaha, waxay isticmaashaa moobeel cararka, waxay isticmaashaa qabyaaladda, waxay isticmaashaa qabiilla isku dhufadka, waxay isticmaashaa deegaameynta isku dhow, waxay isticmaashaa geeldhaca, waxay isticmaashaa kufsiga. wax alla waxa soomaaliya xumaan ka dhaca waxaa asalu ah ururka argagixisada al-shabaab. waxaan rabnaa inaan gacan bira ku qabanno. wax kalaan idiin sheegaynaa, magaaladan al-shabaab ma joogo, psychology bay ku joogaan. dadkii caqliga ka qabsadeen moobeellay diraan, telefoonay dadka u diraan, message baa lasoo diraa. qof ayaan message u dirin dadkan ma jiro, laakiin waxaan rabnaa qofkay message u diraan uu arko messageku inuusan uga duwanaan lacag baa dahabshiilku u taalla, uusan qiimayn. barkeemaba joogaan waddanka, wiil shabeelada hoos joogaa meesha qofka lacag kaga qaadanaya oo kusoo diraya oo baqsanaya. gaalkacyo shabaab ma joogo, xarumo yarar bay ku leeyihiin, waa naqaanaa xarumaha. ayagana waxaa arki doontaan annagoo xiray oo albaabka u laalay, xabad xabad baskoolada u joogta annagoo qabannay oo gacanta dowladdu ay gashaba arki doontaan. qof qofka xunkoo kusoo duulaya oo meelaha kale ka imanaya waxaanu u sheegaynaa haddaad alla taqaanana toobad keen, haddaadan alla aqoona gacan biraan kugu qabanayna dadkayaga annagaale iyo dalkayaga. gaalkacyo hal cadow bay hadda leedahay. madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani ayaa al-shabaab ku eedeeyey in ay caqabad ku yihiin horumarka gaalkacyo. dadka horumarka hortaagan oo dhan noocay rabaan ama shaarkay doonaan ha gashadaane meel looga soo wada jeeso. dad buu horumarku cadow u yahay, dad bay bilicdu cadow u tahay oo meelaha burbursan ku dhuumaalaysa oo noloshoodii ay gashay inay dadka baabi'iyaan shaqo ka dhigtay, noocay rabaan ahaadaan, kuwa argagixisada ah, kuwa tuugta ah, iyo kuwa lamidka ahba oo aan nabadda iyo nolosha aan jeclayn. intaba waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. ciidanka boliiska iyo maamulada gobolka iyo degmada ay sidii u shaqayn jireen ay labalaabaan. labada dowladood waxay diyaar u yihiin aniga iyo madaxweyne qoorqoor iyo heer wasiiro, wasiirada amniga iyo arrimayaasha gudaha, heshiisyadeenni u dambeeyana ka mid ahaa labadaas wasaaradood oo saaran inay si midaysan u shaqeeyaan, amniga iyo arrimaha gudaha oo labada dhinac ah. dhismaha wadooyinkan oo muhiim u ah isu socodka dadka labada dhinac ee gaalkacyo iyo isdhexgalka qaybaha bulshada ee ku howlan dadaalada nabadeed ee lagu doonayo in xal waara looga gaaro colaado horay u soo kala dhex galay labada dhinac ayaa waxaa maalgelinaya hay-adda s s f, waxaana sidoo kale ka qayb qaadanaya labada maamul. madaxweyne dani ayaa sheegay in gaalkacyo ay ka gudubtay xilligii colaadda islamarkaana ay u dhaqaaqday dhanka horumarka. waanu ku dadaalaynaa, waanu ugu duceynaynaa ilaahay sina gaalkacyo nabad noqoto. colaad waa ka soo daashay, colaad asalkeedu waa burbur, waa dhimasho, waa dhaawac, waa baroor, waa asay. caaqibo ay leedahay ma jirto. soomaaliya araggaas iyada u dhigtay. waxaan rajaynaynaa nabad in laga wada qayb qaato. sanadihii 2015-2016 gaalkacyo waxa ay marti gelisay dagaalo xooggan oo u dhexeeya maamulada gobolka ka arrimiya
kadib markii laysku maandhaafay dhismo wado la doonayo in laga hirgeliyo daanta galbeed ee gaalkacyo, ha yeeshee wixii intaa ka dambeeyey waxaa socday dadaallo nabadeed oo lagu doonayo in lagu xaliyo xaaladii gaalkacyo. Waxaa sidoo kale barbar socday hirgelinta adeegyo horumarineed oo loogu magacdaray mashaariicda nabadda gobolka mudug. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, V O A, gaalkacyo. Haatanna ku soo dhawaada mid ka mid ah heesaha aanu saakidinku tala galay. taas dabacsan ayaa ugu dambeysay idaacaddeenni subaxnimo oo idinla socodsiinayeen maxamed cabdi xasan sandheere iyo anigoo ah nuur xasan nuur. idaacadda waxaa isku soo dubiraday bashiir abikar cabdulaahi. tan iyo idaacaddeenni xigta waxaan idinku dhaafaynaa sida iyo subax wanaagsan.
tani waa faallo ka turjumaysa aragtida dowladda Mareykanka.